kulanti wanaagsan halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn tabinta xilligan idin kugu soo gudbinaynaa waxa qayb ka ciidanka qaranka Soomaaliland oo dagaaladii ugu adka ku soo afjaray nabadeedka gobolka Sool iyo qasaarihii ugu badnaa oo gaaray maantii xog xasaasi ah ayaan kaga haynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka dhacay jidaha dagaalka gobolka Sool iyo abaabulka Hilaarti oo durbadii wafashinlay xilli markale afka ay furteen nabadeedka gobolkaasi taliya nooc oo ku dhawaaqay go'aan markale halis gelinaya nolosha qaar ka mid ah horjoogayaasha sare ee Hilaarti SSC ee muddada dagaalka kaga jira gobolka Sool magaalada Muqdisho oo kulan degdeg ah isugu yaray laamaha amniga ee ra'iisul wasaaraha dalka oo markale qaatay go'aan looga hortagayo weerarada Al-Shabaab oo qaraxyadii ugu badnaa caasimadda soo galiyay iyo dagaalka wajiga labaad ee Shabaab oo meel adag gaaray xilli deegaanadii ugu badnaa laga gacan maroojiyay kooxdaas qodobada iyo kuwa kale goortan ayaa nagu ridi doona daawadayaal ee u diyaar garooba tabintooda aynu gudagalno markale isku soo noqod wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwa kale aynu gudagalno ku soo birbirtina YouTube dhowa subscribe ka saar channel-kiina ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararkii warbixinada aynu goorkasa halkani sida joogtada aynu ugu baahino haddii aynu ku bilowno ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa maanta waxay qaadeen dagaaladii ugu badnaa abid kuwaas oo qasaarihii ugu xoogana lagu gaarsiiyay nabadeedka dagaalka ka wada gobolka Sool inka badan 8 saac oo xiriir dagaal ah isugu jiray duqeymo iyo kuwa toos oo 10 laba filan jiidaha dagaalka lagu dhigay nabadeedka gobolka Sool ayaa ka dhacay furimaha dagaalka deegaanadaasi waxaana laga gacan maroojiyo goobo muhiim iyo istaraatiijiyad oo hadii dhinacyadan oo gabaad ay kaga dhigi jireen dagaalka inta ay ka wadeen gobolkaasi ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa qorshayaasha istaraatiijiyadooda hore u dejiyay oo sida aynu kugu soo gudbinay wararkeenii hore ayaa gutay mid ka mid ah waajibaadka qaran ee saarna bartilmaameedka xarumaha muhiimka ah ee qasaaraha daran dagaalada dhacay lagu gaarsiiyay horjoogayaal ka tirsan SSC ee Hilaarti ayaa ku soo aaday xilli markale taliyaha military uu ku dhawaaqay qorshe ka dhana guud ahaan joogitaanka gobolka Sool ee dhinacyadaasi wararkii ugu dambeeyay naga soo gaariyay ciidaha dagaalka ayaa ku waramaya in gaadiid dagaal maxaabees iyo dhaawac iyo dhimashada oo culus laga gaarsiiyay maanta dhinacyadani qarankana mid ka mid ah tilaabooyinka muddada uu qorsheynayay nabadeedka gobolka Sool ayuu maanta gaarsiiyay xaaladda guud ee deegaanadaas waa mid dagaal waxaana marba marka ka dambeeyay ciidaha dagaalka ku soo biiraya wada ciidan oo dhanka qaranka ah isla markaana qayb ka noqonaya howlgalka military ee lagu soo afjaraya dhaqdhaqaaqa nabadeedka muddada dagaalka ka wada gobolkaasi guud ahaan ba xaaladda deegaanka ayaa gashay jawi ka duwan kuwii hore waxayna bilaabeen dhinacyadan baxsadka ay ka cararayaan furimaha madaba aysan awood dhigi doonin ciidanka qaranka kuwaas oo dabaabad koobka noocyadiisa kala duwan maanta huyay dhinacyadan waxaa la xaqiijiyay saraakiil sare oo qaarkood hoggaaminayaan ciidamada SSC ee Hilaarti la magacbaxay inay gacanta qaranka ku dhigeen halka kuwa kalena dhimashay dhaawac ay noqdeen waxa intaas dheer gaadiidka dagaal iyo sanada ciidan ee kale ee gacanta u gashay Soomaaliland tanina waxay markale niyad jab aad u xoogan ku abuuri doonta abaabulka Hilaarti SSC oo durbadii wafashilmay saraakiisha ciidamada qaranka ee ku sugan ciidaha dagaalka iyo shabakada dhuuxa u xaqiijiyay in qasaaraha maanta dhinacyadan gaaray uu dhan yahay dhaawac iyo dhimasho 10 ruux waxa intaas dheer madaafiicda iyo hubka culuus dhaawacyada iyo dhimashada ay dhinacyadan u geysteen oo in ka badan 4 saac oo xiriira maanta ku socotay dagaalka ugu badan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo la isku farasaaray qasaarihi ugu xoogganaana kooxahan ay ku wajaheen kuwaas oo muddo badanba laga shaqeynayo sidii loo gaarsiin lahaa qasaara daran taliyaha militariga qaranka Soomaaliland oo hore u dejiyay istaraatiijiyada dagaal ee gobolkaas ayaa xaqiijiyay la gacanta looga dhigay kuwa bulshada ku shirqoolay dagaalada deegaankaasi muddada ka wada ee haatan baxsadka ah in aan la joojin doono howlgalkan aysan ahaan in mid hakanayo wuxuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanadaas in ay ka gaashaantaan xilligaani madaafiicda iyo sidoo kale dagaalka hubka loo adeegsanayo kooxahan soo afmaritaankooda isagoo si gaar ah ciidamada kula dardaarmay in goobo la sahmiyo lagu rido hubka culus kuwaas oo gumaad aad u xoogan u geysta kooxahani guud ahaan ba xaaladda gobolka Sool ayaa markani ah marxalad ka duwan kuwii hore dagaaladii ugu cuslaa ayayna lugaha la gashay qasaare aad u daran maanta ay ku wajaheen kooxaha nabadeedka ah fashilka dhinacyadan hareeyay iyo abaabulka ay durbadiiba wadeen waxa ay meesha ka saartay awoodihii ay ku faanayeen SSC iyo Hilaarti in aha dagaal aad u culus gobolkaas ay gali doonaan weli waxa dhacay madaafiicda noocyadeeda kala duwan iyo hubka culus oo la isweydaarsanayo tani oo ilaa iyo hadda ee qasaare aad u daran dhinacyadan ku wajahan dagaalkan maalmaha soo aadanayo sii socon doona ilaa gobolka Sool nabadiisa dib loo soo celinayo madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer mar kale ayuu fariin u diray ciidamada jamhuuriyadda isagoo sheegay in la adkeeyo amniga xuduudaha iyo gudagalka howlgalkaani waajibaadka qaranka
كواس إلا إنتا لغسو غبان غبان يان نبدويت كدهيغان كاسي نبكو حوغان غارسي وراركي قدن بيا حلغان كايبان يا يوكو ورمي يندهيغان يا فردي يمهيم وها كوحاهاني مركلا قران كاي دبغا عانتو دو اغن نغطي كواس ومر هو ربا دجي يسلح دي استراجي يدي لغو غبان لها ديغان نداسي قصارها انكلا سوع على هيني ما انت دين عيضاني لكل مين ايا سوى نوفشلين ايا قرشيه يدماعيق اسي سي يحيل هارتي مدادة قبل كاس اي كمال ايقا ين ايان بلشادة ديگان كاسي مالين كاسي سمعن الدرانة لو ديلا هالدور كودا ايوغو او سيدو كاليه ديگان كو وريريي وعياباها ماان كدوريو او صوابها او قبضان اي امن درادية قلقال كفشتاي عيدا مدودا taliyaha militaryga go'aanka saayna laakiin doonin hawlgalkaan xoogan iyo guulaha durbadiba Soomaaliland ay ka gaartay ciidaha dagaalka iyo ku soo hadaya xilli markale ee wajihi doonaan kooxahan mid ka mid ah dagaaladu ugu adka abid oo gobolka Soomaali marti galiyo tabeenada wararka saacadaha soo aadan dhuuxa wararka ayaan idin kugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal wixii ku soo koro markaana magaalada Muqdisho caasimada dalka waxa ka dhacay qaraxyo iyadoo sidoo kale hay'adaha amniga ay shaaciyeen inay jiraan warra iyo sidoo kale gaadiid qaraxyo ay ku rareen yihiin oo caasimada qayb ka mid ah soo galay kooxda shabaab oo xilligan dagaaladii ugu adkayd ku wajahaysay gobolada dalka si gaar ah deegaanka ka tirsan Galmudug ayaa xilligan cadaadis caasimada soo dul saartay eefka xalana ayna maanta mid ka mid ah gaadiidka alxaman oo aysan xabada kareen ku bartilmaameedsan iyadoo dhimashada dhaawacay dad shacab ku noqdeen balse sida oo bartilmaameedkoodu aha ayaa fashilmay sida hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya shaaca ka qaadeen Raysal wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray hay'adaha laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxaana markale la cilaamiyay qorshaha xilligan lagu difaaci karo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada loogana hortagayo gulufka iyo weerarada shabaab ee qorsheenayaan Raysal wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay taliyaasha ciidamada ee ku sugan magaalada Muqdisho si gaar ah amniga gobolka Banaadir ugu xilsaaran wuxuuna markale amar ku bixiyay in la adkeeyo guud ahaanba checkpoint-yada amnigooda ee duuleedka magaalada caasimada Muqdisho gobolada ay wadaagaan Banaadir shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose go'aankan ayaa markale eebanaya xilli shabaab la xaqiijiyay deegaanka ka tirsan duuleedka caasimada inay ku diyaariyaan qaraxyada u farabadan oo doonayaan inay wax ku yaleeyaan xarumaha duuleedka caasimada iyo goobaha shacabka dhanka kale hawlgalka wajiga koobaad ee lagu soo gabanaya dhaqdhaqaaqa kooxdaasi deegaanka badan oo Ceelbuur iyo Galhareer ay ugu wayeen ayaa dardar u socdo aws weena wabxo iyo deegaanka kale oo ku teesan ayaa gacanta ciidanka dawladda Soomaaliya dib ugu soo noqotay saacadihii weydaartay saraakiisha hawlgalkani warbixinta ka bixiyay ayaa xaqiijiyay in shabaab ay wajahaan mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa qarkood maadaaba kuwa kalena ay isaga baxsadeen taasi oo sabab u ah inaysan u barbardhigi doonin awoodda ciidan ee dadka deegaanka ay ku militaryga qaybahooda kala duwan diyaaradaha dhanka duqeymaha iskaashanayo waxa la xaqiijinayaa maalmaha soo aadan in ay ku wajahan yihiin ciidamada dawladda Ceelbuur iyo Galhareer oo qaarkood haatan u jiraan in ka yar 20 km wararkii ugu dambeeyay amarka ay bixiyeen madaxda qaranka ee sugitaanka amniga caasimada iyo hawlgalka wajiga labaad ayaa ah kuwa iskaabayo shabaabna waxa loo cilaamiyay xilligan in dadka Soomaaliyeed ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan badbaadinta naftooda shargaray saaxiibada Garcia taabintan wad mid lamida inta kulmi doonana nabad galiyo subscribe ka saar channel keenna kuna soo biir saaxiibada nagu xiran kamid noqo warkan mid la mid ah qiyaara inta kulmi doono mahadsanidin